السلام عليكم دمانتين سو دواغا دمانتين سو دواغا dhamaantiin dafa caalamka meel kasta ad ku sugantiin soo dhawaada maasha allah soo yaaca dhamaantiin soo dhawaada taafa caalamka meel kasta aad kaga sugan tihiin maasha allah soo furfariista soo dhawaada waqti dambaa soo galay shaqaanki eemed maasha allah soo furfariista dhamaantiin soo dhawaada heestirta wada dhegaysanaynay qisadeeda leh maasha allah dhamaantiin soo dhawaada daafaa caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin islaanta islaamkaan idinku salaama adinkana soo dhawaada maasha allah soo farfariista barnaamijta xana aan xal kasheekeynayay waxaan u malaynayaa barnaamijka qaybtiisa hore in ay ku sabsaneyd dhibaatadii cadiifadii markii ihaysay ama waxyaabihii markii aan tabanayay inay kamid si fiican dadkaysa u andastan kareen ama aysan u fahminna dhici karta intii fahamtay noo ayada waay waxaa jirta waxaan ku noolahay magaalada UK waxaan ka deganahay wadanka loo Bristol waxaan ahay hooyo afar ciyaal haysatay aabahoodna ay kala tageen dadkuna way kala tagaan infacti qabidana ilaahay baa keenay fardana ilaahay baa keenay waxaa la oga dhigay afartii ciyaal ahayd waqtigaas way yaraayeen waxaan isku dayi jiray in ciyaalkii yacni aan koriyo inaan heer gaarsiiyo inaan yacni aan hooyo gabtay aanu noqonin kaalintii ilmuhu ay ku lahaayeen alxamdulilaahi rabbilcaalamiin allah subxaana watacaala wuu igu guuleysiyey waxaa jirtay ilmaha waa saddex wiil ilmaha iyo gabadha baa u weyneed 13 sano ayadoo jirtaan waxaa soomaaliyan geeyey soomaaliya markay tagtay familigeygii baan uga soo tegay magaalada muqdisho
een gabadhu waxay keensatay wiil yar oo ayadoo mid dhaajkeeda ah een gabadhu waxay tir wiilkaana rabaa in la igu daro okay abeed oo markii aan xamar inta tagay aan kasoo noqday ilmaha afar ciyaal ahayd oo saddexda wiil iyo gabadha ahaa cunuga gabadha wiil baa ku xiga wiilka kale ee ku sii xiga wuxuu ahaa ilmaha qalqaaliga marka asaga waqtigaas lama geyn karin soomaaliya wuxuu joogay maxay ahayd toonay wuxuu joogay waddanku joogay sorry hadduu codkayga gaaban yahay wuxuu waxaan uga tagay waddanka yuno haddii aan geeyo waddankii aan u wado waxaan ka baqay maadaama cunug yar uu yahay da'diisa ay yartahay in aan yacni aan lahayn karinin oo cunug yar uu yahay markaasna uu hooyii aabo qof ahaan hadduuse qof la jooginin inuu cunugaasi yacni uu meel cidla a ku dhumaan ka baqiyey gabadhii baan waday gabadhaa iigu darnayd gabadhii markii aan waday waata cunuga wiilka keensatay aabaheed baan ay u sheegtay markii aniga ii sheegtay aabaheedaasaa usoo istaagay oo maalintaas iska socday wuxuu yiri ma dhici kartay inaanin guursato ana waxaan ku yiri gabadha ninka ku dar gabadhii ninkii wuu diiday wiilkii gabadhii ultimo waa uu guursaday aniga waxaan ku qasbanay maadaama hooye aan ahay waddanka aan ka wadana dhibkiisa aan la socdo in waqtigaas aniga aan caawiyo oo ku caawiyo dadkaas siday isku guursan lahaayeen gabadhii yartaahayd waxay dhashay ilmay dhashay meesha ku dhashay cunug bay dhashay adiga cunuga markay lasoo noqonaysay laba sano inuu jiray baan jeclahay iyo xoogaa adiga okay aniga waxaan rabay meesheeda inay inta joogto yacni ay ku caqliyeysato maadaama aysan ay ahayd saddex iyo afar iyo toban jir lagu aroosay ilaa labaatanka ay ka gaarto ama sagaal iyo tobanka abowd ay gaarto qof wax kala garan karta ay noqoto in ay soo noqoto ayaan waqtigaas aniga ku hanweynaa urujadayda ay ahayd ma aysan noqonin gabadhii waxaa la raadiyey in yacni ninkii iyada qabana uu iska cunugiro dhalinyaro ah uus yidhaahdo gee waddankii waddankaa ku noqoto si adiga ay ku wado interest wax la yidhaahdo unbaan qiyaasaya aabaheedna ayadii unbuu ka daba qaatay si aniga culayska culays kalena iigu sii daro alxamdulilaahi rabbilcaalamiin gabadh yartaadi cunugeeda wadato way timid aniga ima imaan karinin yunow waxa ay haystay cunug yarkaa ee qalqaaliga ahaa ee i dhibayay gaalay u tagtay gaaladii waan ka daba dacwooday waxaan ku yiri maadaama iyada aysan qaan gaar ahayn oo ay ku jirtay lix iyo tobankii iyo waxyar bikoos cunuga lix iyo toban ay u xisaabayn xataa hadday bilooyin raacaan gaalada wixii ka dhigaya inuu jiro cunugan lix iyo toban sano uu jiro da-da waddanka looga qaan gaarna waa adiga siddeed iyo toban sano wixii a dadka wadamada joogaa garan kara okay maasha allah waxaa dhacday gabadh yartahayd in aan anigii wiilkii yarka ahaa ee qalqaaliga la yiri guriga laguma geyn karo cunugan iyo cunugii yarka ahaa aabihiis labada dhagood ka fulaysta maalintaas marka uu imaanayo oy gabadhu leedahay ninkaas aan rabaa aabe baa waxaan ku iri cunuga ilmaha wad anigaa shaqo gelaya anaa adiga ku biilaya ama aniga biil isii aniga aan aada waddankii waayahay inta yar dib dambe uma aana arag saddex sano laba sano markuu moogaado ayaan maalin la arkaa okay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay baan tawakalayay ilmahayga waxaan isku dayay waqtigaas inaan anugu aan emotionally aan ama aan koriyo ciyaalkii cunugii roonaa marka waxaan iri waa in la geeyay meel lagu xareeyay ilmaha meel lagu xareeyaa la geeyey meeshii dhowr goor uu isdeldala dhibaato fara badan uu geystay socialkii gaaladii way igu dhegeen cunugii markii dambe waxaan soo jeediyay meelo kale oo banaanka uga baxsan gobolka aan joogo in la geeyo oo lagu xareeyo si bal uu u nabadgala isaga gobol waxaa magaalo waxaa soo baxday aabihiis ay u jirto shan iyo toban daqiiqa camal ay u jirtaa soo baxday cunugii waxaa la geeyay meeshii aabihiis u dhawaa oo gobolkii gobol ahaanta xaafadii u dhaweyd okay cunugii meeshii la rabay inuu raadiyo ama uu u tago xumayn aniga ugu xumaynaa uma teginin aniga waxaan ahay hooyo marka shaqaysa oo shaqo aadoo shaqo qabataan ahay maadaama dowladda waddanka ay ku leedahay shaqee ilmo yaryarna ilmo asaga cunug asaga ka yarna waa jooga because ilmahaas labada ilmoodna way ka weynyihiin asaga wuu dhexiyay asna cunugaa ka yar wixii ka yaraa iyo wixii guriga jooga waxay iga rabaan iskool aadidoodii iga rabaan aniga dowladda waxay rabtaa inaan shaqo aaday iga rabtaa dhibaata hadday xagga ka timaada inaan aniga xagga u orday rabtaa okay
intaba waan isku sameeyay waxaan tala gareeyay inaan waqtigaas aan diyaar aan u noqdo in aan intaas oo barnaamij ah oo socdo aan ka sarfeeyo insha Allah alxamdulillah rabbil alamin gabadhii cunugeedii gabadhii gurigii markii wiilki qalqaaliga xaq lagayay ba gabadhii yartaa ahayd wixii ku soo noqotay gurigii madama aniga aan ka daba dacwooday gurigii markii la keenay masha Allah cunugii guriga joogay gabadhii yartaa ahayd dhow habeenay iska warwareegtay waa iska dareemi kartaa gabar ciyaalkii la ekaa ama iskuulada la dhiganayay eese weli ilma aysan dhalinin wacyigii ay ku jirto qofkii garan unbaa fahmi kara yacni cunugti yartaa iska boodbooday gaaladu badi waxay xisaabaan cunugii ilmaha qofka dhalay ay xisaabaan maadaama aniga ayeeye aan ahay waxa brioritiga iskale cunugga hooyada brioritiga iskale okay cunugii yarka ahaa gabadhii waxaa la yidhi adiga ma hayn kartid guri hala isiiyo kan hala isiiyo cunugti yartaa waxaa la yidhi cunugga annagaa ku haynayna adigu waa la hoosaasiyo cunugti cunuggii waa laga qaaday cunugti cunuggii markii laga qaaday aniga iyadii waan raadiyey waan soo helay maxkamadii baan socialkii baan u tegey qoladii ilmaha qaadatay baan u tegey waxaan ku dhahay cunuggan aad qaadateen annagaa hooyadiis ah ayeydiis ah in fact hooyadiis miya ayeydiis ah waana ogtahay waxaa la igu dhahay yaa kuu soo sheegay inuu cunuggan maxkamad aadayo waxaan ku yiri waan ogahay because cunugta aniga dhalay waana aan raadiyo hooyaan ahay in aan raadiyo okay waxaa la igu yiri maxkamaday leedahay gurigii ay joogtay waxaan kasoo dhameeyey bal maxkamadii inay aado hooyaan ahay habeenkii oo dhan saan isugaa weytay maxkamadii aad waxaa la yidhi haddii jadwalka lagu dhiga aa kasoo baxdi waa lagu siinayaa cunugii okay cunugta waa iska cunug yar mar way iska bixisaa mar way iska joogeysaa waan ka daba qaylinayaa infacti markaas iyadii muujil wax kale ku jirtaa oo ciyaalnimaa wado oo dhalay yacni caqligii ma u buuxsamay cunug 17 jir oo waa dareemi kartaan 18 aan buuxinin inta uu la eg tahay waqtigaas ay boodboodaysa aabbaheed baan wacay marka waxaan ku dhahay walaalow maadaama cunugan ani ilmaha hadaan la dhibtooda maantay waqtigii ay lahaayeen aan soo gaarsiiyey walaalow waxaan kaa codsanayaa in cunugan yarka ah maadaama ani problemkan cunugan la igu haysto cunugan yarka aana uu yimid kana soo tegay meeshii uu joogay ilaahay dartiisa cunugan intaad u caawisid walaalow cunugan hay oo kaale cunuga meesha ka wad wuxuu ciddeedaan lasoo tashanaya kanaan sameynaya beri baan u imanaya saadam waa waca maanta dan buu yiri ima soo wici kartid uu yiri walaalow cunugan yarka ah aniga gacanteeda wuu ka baxayaa adaa maanta ugu dhow oo aabbaheed ah maadaama cunuga awoogiis aabbihiis dhale uusan joogin aabbihiisna uusan joogin oo soomaaliya uu jiro walaalow cunugii kaalay adiga u miciin oo qabo maadaama aabbihii aad tahay wixii kale oo dhan ee aad samaysay macno male waxba uma arko because hooyo iyadaa ilmaha korsatay dhibkan ka weyn ayaa ihayee kaale labada dhagoodu iga furista maanta wuxuu yiri buuqiyo qaylo uma baahno yiri ima soo wici kartid allahuma labakti allahuma balaqti ilaahay baan u bandhignay okay waa soo tegay cunugii yarka ahaa anigui gaaladii gacantooda markii uu galay waan wacay waxaan ku dhahaa walaalow cunugan yarka ah ayeyda maxay ahtoonay waa la qaatay ana waxaa maxkamadii iigu diiday maxkamad baa la igeeyey maxkamadii markaan maray wixii iigu diiday yacni kii hore baa ku dhibay 4 ciyaal ah oo rag ay u badan yihiin waa dareemi kartaa mid walba markuu xoogaa soo koriya waa isbedelayaa nin baa waabin kara bee-ada aan ku jirno waa bee-a aad u culus oo qof ilaahay u naxariista maana qof kale uusan ka bixi karinin okay waxaan ku dhahaa walaalow cunugii yarka ahaa waa la watay dhibaatadaasuu ku sugan yahay walaalow cunugii maxaa ka qaban kartaa istaqfurullah intaana dhihinin maxkamadii maantii ugu horreysay markii la saaraayay gabar uu adeer u yahaa noo timid gabdho badanaa la isugu yimid markii la isugu yimid baa eedadeed aabbaheed la dhalta lasoo hadashay waxay tiri gabadh yartaada waxay ku tiri cunugga inaan aniga kuu haya diyaar ma u tahay haayay tiri aniga waxaa la igu yiri inaan aniga cunuggii haysto maadaama hooyadeed ay joogto diyaar ma u tahay meelaha qaarkood marka waxba la iskama weydiin karo wixii markaa u jeedid inay dhinac u janjeeraan ilmahaba la igu dayriyo maba xumaba laakiin kan waa ka system duwan yahay asagina awoow u yahay anigana ayeeyaan way tan dhays aan qaadanay aan qaada ama aan qaadana ayeeyay u tahay okay aan ku yiri anigu uma diidanayaan ku yiri aniga adi iyadaba waxba isma dhaana maadaama waalid loo wadaya waa baxday
subixi dambe gabadhii taleefankeeda ay ka soo wicisay eeddo u tayso wacday gabadhaas eedda markaa waxay ugu noqotay in abtigeed run ha dhala tan walaalkeed la dhashay ha dhala bal fiiriya ibn aadano okay gabadhii baa maanta dambe nootay waxay tiri in eeddada eeddu waxay tiri in aabaheeda la soo tashanaya min soo tashanayna waa meel xeer iyo fandhaal ay ku kala dhaceen dadku maqalma jiraa ma maqlayaan hadday maqlayaan ay soo qoraan okay sheertu waa xaqiina lagtana xaqiina inaa saartaan baan idinka codsanaya maasha allah okay eeddadii tartiiba u siibata gabadh yartahaydaana daba socday gabar markaas maxkamadda badi ii raacisay oo gabdhihii ah aad iigu dhowaa ahayd baa wixii ugu tiri waxaan anaga aan kula aragnay u kaadi gabadhii baa waxaan ku iri maadaama eeddadii adiga kaa weyneyd hawshaan ay ka baxeen oo waalidkii gacmaha ay ka laabteen ma iska daysid aadna kuma ogolaanay maya maya aniga cidna iima diidi karto gabadhu waxay u socotaa gunta calooshayada intay ogaatay inay cidda u geyso barnaamij kale u socota gabadh waqtigaas male okay gabadhii maantii dambe biisiyaan ah intaan ah gabadhii waa tusay gabar la socoto reerahooda waxay tiri gabadhaan gabar ilma qaadaysa ma ahan olreedi anigu waaban ogaaya laakiin dadkaan tusay okay sheekadu way ugu adkaatay murugtu way ugu fara badatay wiilkii yarkaa gabadhii dhashay waa cunug yar oo 17 sano jirta in fact waa dareemi kartaan culayska ay leedahay gabadhii way tagtaa naa loo yar ka tag inta ka bax aabaheedee maantii dambe la hadashay istaqfirullah wiil bay keensatay kale kii hore waa soo fura soomaaliyo joogay mid bay keensatay waxay tiraa waanbaa waan aabahay baan wacaya diinta islaamkaa tilmaamaysa marka qofkan in wax la weydiiyo odagu waa kii shalay stiil kama anaa quusanin oo waxaan fiirinaynaa bal inuu alla subxaanah watacaala qalbigiisa uu rogo haddana okay odagii markii wacday cunug yar wey way ii dhibta anay ii dhibta waxaan ku iri hadal waxaan kaga bilaabay cunug yarkaa gaalaa wadatay waad ogtahay wax allaale ii wuxuu cunayna caawa alle ma sheegi karno waa cunug yar oo maqan maxaas walaalow maa ka soo qaadid walaashaa intay tiri baa haddana waxay tiri ay cideenya isla soo tashanayna walaashay maa tiri haa cunuga ayeydiisaa tahay si ka jan ka jan camal ah maa ka soo qaadid waxaan ku iri walaalow maanta yomal qiyaamo waa la isxisaabinaya xisaab baana jiri doonto ummadda aysan loogu kala tegeynin walaalow barnaamijkan maa samaysid dan iyo xaajo labada dhigoodu ka furaystay okay labada dhigood markuu ka furaystay dhibaatadu markay kaa farabadato yunu waqtiyada qaarkood inaan idan calool xumeeyan uma soo gelin laakiin waa qadarka ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan ku iri markaa ilaahay dartiisa cunugaan meesha uga soo saar camal wuxuu igu yiri adaa iyadiis ah gabadhaana nin bay wadataa telefoonkiiba qaba igu sii waa igu dami boqol goor oo hore cunugu intuu cararay cunugka dhexe aniga aan dhalay intuu cararay oo dhibka badan dhowr gooraa faamiligiis ummad soomaalina maxamed oo dhan isugu timid okay mid walba naagta markay dhibtoto ama ay waalato ama wuxuu qabanaynaa yacnii waxaan garan waayay somehow ama dariiqa aan maray aan ku fikiraa ama aan isweydiiyaa waxay tahay qofkan dhibkiisa waxa laga helaayo infact ummadda ilaahay markay arkaan ama ay waxaysamaan hooyadu
أيضا مسكين أه ومركز تلدلمية أما الدلمانة أحبا أوكي يعني إحنا ما تضي إلا حد كإنت هلأك السقطة إيه عرقي صدح هذا السنة شري إيه وارد كله أنا وأنا بريو بكوز كوي يعني أنا كأنطري أنا كده برفته والكريو لكن وح مركي أديك كابتن وح لو بهي ما أنت سوح ولا بحلقة بهدي الربا لكن قف كان إنه أنت وح وقب أول نقه ويرى هذول إلهي هدي الوجود عوي وح عندهم مص عنيس دور جور إذا هو إذا مركان أبن ليه وأنتي مضغط نصور بحضي بحلو ليه ساس دور مرمود بوحن أتي أبقالك وحن أهي استمركانية يعني ضدكو إني إسقبتان حتى قفك هدو حمية حتى وحا قبن كرمتك اللفها مليئة متك أذيركو أولاري متك إنا أذيركا لكن فاملي مركي آفي رسد أبقال وادد تفربضن وادد إيداس لأك علومنا لي عامنا لي لكن وحن سوغاي مدي قبرنمان أني سوغاي إيهو ينمو إيه المهودي أن سوكري إنه يعاويان ويقعن قبطان ينو قفك قفك هيسا أياق عن قبطة أما ضدك ضدك هودي أياق عن قبطة إلمها هو إلما أبقال أوكي محال ربا مركا أن سوكري لكن ضدي كتشين بكوس بري مركي مضحن قدان قبيل بالو غفانيا مركي هانتي يشان قاران بالاق قاضية مركي لبات اعتماد أما إي لوغيستو طلبا إمانا قبيل بيئلنيا أوكي dadkii waa waaweynaadeen ilmay dhaleen waaridayn noqdeen maxaa la rabaa waa u tagay aniga dalna anaad u tagay qabiilka kuwa aan u tagay ninkii aan u tagay aa israada ninkan aa u roon bal dadka dibkan ha kula arko wuxuu ileeyahay ha idda kala u tag iddaas kala markaa u tagtid waxa lagu leeyo harti abgal buudhano kala markaa u tag waxa ilaahay harti abgal u tag harti abgal markaa u tag waxa lagu leeyo waxay salaamayaa waxay salaaha u tag waxay salaahan u tagaya وعيسلي مركا أتجو حال إليه إلا هير جبر بحية ذي أن أجتكي وحال إليه هاي أن وعيسلا ما يا ما يا أنا قاعد عن الجفر إلى هذا كما أكحد لي كرنه وتسرق محقل دم محقل دم وحلو الدعوة دوام واي الماء هو قوية قبر لي الماء هذا الشيء ما جمع هو ير أو قبر ير أو عرق هذه لقاتي إن الطريق قشاء وحلسة إن الدروج ذي يسكون الداء وحلسة إنا إلامية تكتا أوها لسأ أه. تركي وي بحضي وحي أتكتك ويريرو هودا أه أو عسلاي أتكتا مركاسي كوكور أويد أيضو أويد سيئتمن وان راعي والله إنا نبين إذي شيئا إنتا عن شيئا وان راعي وعسلي بان بحستان المضى تا إقرد عذر روكي إقرد إقرد مات ولا حالك لما هاد لكرنو عالقافك وحلو لي مركي أوتكو واكو ذي جيدان dan iyo haaje ay kaliyeen male marka yaa looga dacwooda yaa loo dacwooda xagee la maraa xagee la tagaa meel la tagaa email aan tagaa waan garan waan cunug yarkaa saddexda sano jiray aniga waa la ii soo diiday waxa la igu yiri ma ha lagu ma dhiibayo because ki hore aku dhibay mun ku dhiibayno haye dadkoodii magaalada ay daadsan yihiin marka wax aad sameynays ma garan kartid gabar dhirta haday baxdo ay wareegto oo aan raadi ama aan soo celiyo ma qanaanan karo waxba ma dhigi karo because waa qof cunugiisa maqan yahay waxay ilaahay hooyo inaan waashoon dariiqada ka caran halis u ahay eendidii raadis adeerkii raadis aabihii raadis ilaahaban idu ku dhaarshay bal dhigist intaasay raadis ayadoo raadinaysa cunugeeda sharciyaalnimada uga baxay in lala soo qabto reer jibuuti baan u tegay anugu markaasay ii istaageen oo la yidhi annagaa waxay aragtid kula suubinayno dadka dadkoodii ay joogaan magaalada ilaahan ku dhaartay magaalada bristol laba gadi way gadig ayaga keliya degan dadka marka aaway
وقاس ملمية إمام ملمية إنتين أدنى مل أن أدنى منقة دربي والبوا إيش صاحري وح إذا كعد صناعي أنا إيش شرق ريسان أنا غير كأها وح إلى عاوية برا مركا أنا بصدق حسن ترى عبدانكو كمونو تيجي ويك بقان صومالي وانت صو لوير انت صو مض اقوي هنا كتره اوكي قفكو مركو كو اركو انو سدد كاو اسو كل سعون اما اذن هي السنين اماجن محو نقون ايا قف كلجي سعودة هاد كا جيت كو كون ايا بنانكا كو كون ايا بنانكو تاقنان ايا قفكي اوكي هاي كليات سعطانة قبل ديرتها هاي كليات سعطانة تلقي وافل جرب ووجدنا محاسو بيا محاسو بكرة عنو غير كأها مركا إرادو عنا ذا اللي سي وحال يقول ايا اذيق اي يدي ساعت هاي هو يدان امركا ويديننا اي يدي بامبرية وحان عنو قصان هاللو سمي اي يدي مركا يترماد هيال اللي عنو قميلو ساحدة لما اوقا وحال السيناي لما اوقا عنو ذا عنو هاي لما اوقا وعنو غير أصد حسن اتشرا إنو قالو بو هاليس ونو قنكرا دينتي إسلام كإنو كتبو ينو ووقت وفهما يوسن شرنين يا مركا قطقناي انتين آدنا مركا صومالي محمدي ما انتا هديلا قبيل هالله الشرو كل والوو ذا أردايا مي فهمتي وعيسلا هالشيقاي علي قافكم يوسن كم اتحين مسوكو مترميا مدى الله وريوي مدى كلا إلابات إيه صوهر توحيتا قفكي وعيسلا آن أطبو مدحو هوس آدنا أبقالكي كلا هدان أطبو مدحو هوس آدنا يا لو تقا إماما دو جرا إنتين لو جرا أون أطقنا أبقال يا لو قد دعوو ذا محاصو بنا إلمي أي دلاوها الوحاد لبكان ما أنت وكتاقين هاي سوري اقرا لي هذا اقرا لي هذا دمانتين إن وحان مركي كلا ساروايا سمهو أو بربلم نقطة قاران هديل إلى هالأروريو ولوك الأردايا طلبة ميل السويتكاي أبهود وحكم إذا عددك لندن قبل قابيناي إني و نقص تيار ككالي عدي الله إدمو يعني ما ضحى إنك عدي ساعة إن فاكت صومالي قبيل بامان تلكاليه كمونو تلا أنتي رفاتي اللي بعد هذا أوكي كاسو كلا أنت ودن كي تجي الميس الصدا أضيعي إيه أنا أجدن بروح على غصي بورد كرينا يا قبيل بلو تاجير يا وحلي وريره بالبرلمان كي بكتشرة وسير دي بيكوتشران إلما هو دينا وحلو قصو التقسيدة أنو أنو أوي يوكال غوية صوماليات إلما ها صومالي دا أه إيه قالدو إيه قرطي عدد إيه حساب مالي هو يولبا بربلا يمكا يستهي لباتي دي ليضحي
okay dalki hadii la joogo waa dib qurbi hadii la joogo waa dib maxagee lagu socdaa ma garan karayo dadku dad baa xukuma somehow ama ay ka amar qaataan nin qaaraan ka cidda dhiibaya markii la yiraahdo eelaybu ku dhex dhaqamay oo uu dhaqan la wadaagaa qaaraankiina laga qaadayo wacaysli uu leeyahay aniga afkaarta ahaan garan waayo okay eelay waa qabiil meel degan oo culumo iyo caamale sidaasoo kale haddii dadku dadku ay la joogaan ama ay la degan yihiin ma ahan dadkan waa wada xun yihiin ma noqon karto qaaraankiiyaa laga qaadaya tolay ku jireen tolay ka dhasheen daday ka dhasheen diye iyo daqar ay la bixiyaan soomaali nabi maxamed ee caqliga ibnu aadamku ma geli kartaa inuu nin walba inta yiraahdo uu yiraahdo ninkaan hebel miya ahaa habeen dambe habeenka dambe baan magiciisa iyo qabiilka uu ka yahay iyo magiciisu saddexan iyo walaalihiis intaba aan soo dhigaya iyo meesha ay degayin iyo xaafadaha ay kala degayin iyo sida ay u kala degayin hadday maraykan joogaan iyo hadday joogaan talyaaniga ay joogaan iyo hadday sorry ha isoo wicinina please meel kasta ay joogaan faahfaahintooda oo buuxda habeen dambaan keenaya laakiin waxaan isweydiiyaa oon anigu is-idhaahdaa xataa ummaddu qabiilku waa ummadda dadka u doodaaho haddii maanta qof abgaala meel wax lagu sameeyo abgaal kala u doodayaa isdhihi jiray intay aadeen yaa looga dacwoodaa intee la aaday waa aniga anigoo gabar ah inta baxay war ilmihiiniyaan sitaa aniga ciddayda shaqo iguma leh because ciddayda ilmo uma dhalinin dhibkayga inay ka hadlaan maan laakiin ciddii ilmaha dhashay markaan inta u tag war dhibkaana haystee maxaad igala qaban kartaan qoloba qolo ay ii dhibto yaa looga dacwoodaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi waqtibay waxay iga timin maxaad u guursatay yacni qofka bilow aadankaa marbay kaa saaraysaa mawjida aan ku fakera maxaa u guursatay yunow ilmaha ilaahay uu ku siiyey inaad ilaalisid baa lagaa rabaa sidee madax ku noqonaa marka ciddaa la ii sheego sidee la rabaa in lagu taliyo balaan ii sheega marku ayee soomaali ilaahay sidee la rabaa xaggee loo socdaa kulligeen banaankan ka wada ooyeynaaye markaasaa waxaad leey gabdhaha banaanka maxaa usoo saaray maxaan suubinaa ninka ilmihiisa halkaas ay ku dayacan yihiin aa wuxuu isboord garaynayaa inuu ina adeerkiisa beri uu soo noqdo madaxweyne uu soo noqdo ilmihii saddexda sane jira awooga u ahaana xabsi waxay ku jiraan gaala haysa markaasuu nin kale wuxuu u fotaynayaa siduu ku soo celin lahaa yaan la hadlaa abgaalow yaan la hadlaa especially adiga idinku socotaa messagekaane yaan u tagnaa haddaa ugaas leedihiin ugaaskiina noo tilmaama haddaa imaam leedihiin imaamkiina noo tilmaama imaamka abgaal waxaan ka codsanayaa iyo ugaaska abgaal waxaan ka codsanayaa arinta meeshaan taalla inay abgaal wax igala qabtaan qof walba waxaa la yidhi wacaysla usalahe wacaysla inta soo baxo hadduusan caligaaf wacaysla uusan ka mid ahayn ilcunug yarkaa saddexda sano jirina uu dhibaatadan ay haysato wacayslaan u baahanahay inaan arko ama imaamka abgaalan u baahanaha imaamka abgaala wuxuu xaliyaa arinta abgaal dhaaftayuu xaliyaa anigoo gabar soomaaliyeedo halkaa ka ooyaya imaamka abgaal iyo ugaaska abgaal waxaan u baahanahay inay arintan meel ila saaraan oo cunugaa yarkaa oo maqan abgaal inay ila doonaan haddii kale waxaa meesha ka cadaanaysa wixii abgaal laga sheegi jiray inay been tahay inay abgaal dad isjecel yihiin inay been tahay iyo cadaanaysa because abgaalka kale waxaan maanta ugu habar wacanayaa waxay tahay wacaysla ma jirto midba miduu farti iigu fiiqay midba miduu i aadiyey oohin way iga dhammaatay hooyaan ahay cunugay ayeydu eed gaala ee haysato gabadh yartahayd oo hinteed waa dhammaatay sidee nagu caawin kartaan hala sheego masajkayga wuxuu ku begayaha wacaysle masajkayga wuxuu ku begayaha abgaaloo dhan curad iyo yaraasay u kala leeyihiin what is going on xaggeen aadnaa maxaan qabtaa maxaan suubiyaa
Soomaali maxamed waxaan ka codsanayaa on qadder ugu diraya ilaahay dirtiisa inay ii caawiyaan iiguna duceeyaan kii duca igu caawin kara duca inuu igu caawiyo kii sidiisa kale ii caawin kara inuu igu caawiyo kii community igu caawin karaa inay igu caawiyaan soomaalida waxaan ka codsanayaa soomaali nebi maxamed oo dhan waxaan ka codsanayaa in cunugaas meesha la igala soo saaro baan idinka codsanayaa because waxaan ahay hooyo ay dulmayaan lawyerkii waxaa lagu leeyahay adiga isbegare waxaa lagu leeyahay midkan kale adiga samee marka dambe waa lagu fiirinaya geesaaga ilan dad kuu doodaya ama community adiga ma haysatid gabadh yartahay dariiqay ku ooyeysaa ay taagan tahay hadday eedda aabal dhalta ay raadisay hadday aabaheed raadisay hadday adeerkeed raadisay hadday qabiil wacaysalanimo u raadisay hadday abgaalnimo ugu ooyday intaba wax waa qaban weysay bliis waxaan idinka codsanayaa bliis inaad na caawisaan wacaysalas waxaan ay u kala baqayaan abgaal waxaan ay u kala baqayaan maxay tahay maxay tahay maxaa qaldan maxay tahay hebel u tag hebel u tag hebel u tag gabadhii ha la bixiyo maya ma bixin karna annaga cali gaafkeen u tagay maya annaga ma taaban karna war maxay tahay waxaanu warma dadka islaameeda waxaan lagu abuse gareeyaa gabdhaha islaameed ee reeraha islaameed dhaleen miyaa sheekadaa lagu abuse gareeyaa waan fahmi waaya anugu sheeke iga weynay noqotay habeen dambaan soo dhigaya qabiilkiisa cali gaaf cidda uu ka yahay meesha uu degan yahay walaalihiis inta la degan intaba habeen dambaan keenaya see dalka la rabaa in lagu maamulo marka abgaal siduu rabaa dalka in lagu maamulo marka karaamada maxaa la iska qaadayaa maxaa la isku ceebaynayaa especially wa islaam rabaabo because wax walba waa isla la dhihi jiray aawa waa isle weena ma jirto umalaynaya ummaddu inay isqabato isla hadasho intaasaa la leeyahay laakiin ilmihii beri markay waaweynaadaan waa rabaa hadday xumaadaan habartaa xun hadday fiicnaadaan adoogaa fiican ma soconayso waxaas ma soconayso ilmuhu hadday xumaadaan habartaa xun hadday fiicnaadaan aabbaa fiican ma jirto ma soconayso ninka marka saas ilmihiisa u dayaca ninkale wuxuu rabaa intuu beebeeyo oo qabiil ku beebeeyo inuu geeyo madaxweynaha inuu ka dhigo ilmihiisiyaad kan uu u gurbaan tumaayo uu wado uu leeyahay doorashadiis iyo qabanqaabadiis iyo wixiis hala galo kan uu leeyahay ilmihiisiiyu haystaa asaga ilmihiisii aawo intay ku dambeeyaan ninkan ilaa qabiilku cadiifad kululuu leeyahay waa wada ognahay anagoo dhan soomaaliya dhan way ogtahay aawo ninkan marka ilmihiisii way og yihiin ayagoo og oo abgaal ay wada og yihiin oo magaalada ila degan yihiin oo qaarkood uu soo wuxuu saaxiib la yahay baa waxaa lagu leeyahy naagtii ma waalatay gabadh islaameedoo reero dhaleen maxaa loo waalaa gabadhii ma waalatay naagihiu soo wacay naagtii say tahay haye naagtii ma isku buuqday habaarka intaas la eg maxay tahay ninka baqayo walaalkiis asaga la dhashay way og yihiin reerahoodu walaalkii sal dhashaa u taliya walaashii sal dhalitaa u talisa ilmahaagi uma tegi kartidaanay ilmahoodina waxay rabaan jaamacada inay dhigtaan jayna loo diro jaamacada ka soo baxaan iskoolla soo dhameeyaan asagana uu yidhaahdo walaalaheeyaan ka baqaa in la inkaaro eedadu waxay rabtaa cunugay iyadu dhashay inuu jaamacada dhigto caqligaas ma caqli wacaysalaa caqliga noocaasi ma wacaysalaa iskale
garan karayo arintaa ma garan karayo balse waxaan ka codsanayaa ummada Soomaaliyeed inay i caawiyaan abgaalna cidda looga dacwooday in la keeno ama dhibaatada meeshaan taalla ay wax ka qabtaan wallaahi inaan weligii ka harin oo billaahi inaana ka harin oo gabar gabadheed hadday igaarta xataa waa ka dardaarmaya abgaal ilaaha maxamed sama ku uuman ku dhaartay intaan ama dariiq ku ooyay ama aan dariiq ku baroortay inaana ka harina ilaahay igu ogyah ilaa maxamed waxa la igala qabto haddaad aqooyahan leedihiin haddaad xilkas leedihiin haddaad dad maskax la tihiin haddii dad ibni aadannimo ay ku jirta aad tihiin haddii dad culumo ay ku jirta aad tihiin abgaalow siniin miniin wallaahi inaan harin oo billaahi inaan haraynin waa taariikh meel oo laalaysa noqonaysa dhammaantiin daafaa caalamka meel kasta aad kaga sugan tihiin salaanta islaamkaan idinku salaamay waana mahadsan tihiin shaarta iyo layguna waa xaggiina madaxa i xanuunaya waa ku mahadsan tihiin habeen dambaana tafatirka oo faahfaahsan idiin soo diraya qabiilkii cali gaaf ka yihiin meesha ay kala degan yihiin inta magacyadooda ay kala yihiin meesha ay ku kala sugan yihiin intaasan idii keenaya dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa inaad i caawisaan ood kii duca igu caawin kara ducada igu caawiyo kii walaal ah waxay qaaban karaan waxay igala qabtaan dhibaatada meesha taalla layla arko reer jabuuti aan u taga say wada ooyeen waay haddana hadalka gadaal uguma noqonayo dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.